السلام عليكم أصحابتا فيسبوك وآلات الأباد يعني نقول ديك سيكا بدن هاي السوشيال ميديا كدب واتساب مرة بدن واحد عادين نحكو سوقرنو أمين نحكو سوقت بينو فيسبوك حكو تانا أينو كتر تنو فيسبوك وقت ير كدب حتى نحكو تانا كتر تنو فيسبوك أينو دبوغا بحنين نسوعلينو أما أينو دبوغا بحن حكو تانا نحلو حتى بنسبوناك مقالكم حكو قلوب داقتونا قابكو حق آت كتر ترتي فيسبوك لو سوعليو أما قابكو حق آت كتر ترتي فيسبوك دي بلوغو حلو حق تاسوح نقون قرتا صور مقال فيديو فرين ينوع كستو حق آه أولوغو سوقت بيو فيسبوك حتى بوحنو أدك سندونا لابد التلفوني هلكن ينوغو مقانيا ورنتي آه أندروري آيفون لابد ان تلفون كاد أدك سني سبوا اسكمد سي اسكمد آياد رعيسا أنا كهان مقالكو حنا أدك سني تلفون كايفون كا بس عدد أندرويد أديك سنة عدد آيفون أديك سنة سبعة سيسكم إذا يدو أديك سنة ساعة لابد التلفون بنا وكو هالكن نوقع مقارنة هذا ومركب كوبات حنو بحنا هاي أكون كفيسبوك هي يعني أديك سنة إن عن كتر ترى فرين أما قرموين أما وحن زين أسرع له أنت إن مقالك جديد سكترنا مركب حنا أديا أكون كي فيسبوك وحنا صفر أبليكيشن كفيسبوك مركب أبليكيشن قصان كو قصان بوقنا وحنا أديا قيبتا بروفايل كيجا قيبتا بروفايل كيجا أيان دورني أو هلكن سرك مقارنة سيانو سعليو حق وحيابا عنكو صقري فيسبوك كيجا وحكم دام حتى بهو سيانو صدقية وحنا نادي قيبتا هو سيسا أما قيبتا أي تالو قرمضا عن ربينا كتر ترى أكون كيجا فيسبوك أنا سعليو انت المقالكا قديسة كتيرو سيسكم إذا تي تلفون كاو أندروري هاي أبليكيشن كفيسبوك مركا تسوغشو إياد بروفايل كسوغشو وحدالي سا قرمضا أتربتو إن أتسعليسو هذا بقرمة سيل سي أي نوتر ترنو وحن كل فرنا صدح هذا بعد إنك سرينا قوم قنية وحن نطورنا يالك أيكو تعلو موف تو تراش سين قرمة أو تر ترو وحلي يقول لي قرمة من يتر ترى سا مركب موف أيان أورانية ومعنى ديو قريب تخشين كجيه هذا بقاب خفضت بعد قرمة أضربت أو تر ترى سا أي نو قال هذا بقاب كينو سعلينا سين نسعلينو حن هذه مركلة قريب تبروفيل كا يكون كي فيسبوك عدو تلفونك او اندروري هينا اسلا قيبتان ايو بادي مانيسا هو سيينو سودقيا وحن كل فان يقيبت ايكو تالو سيتين ايه بريفسي وحن كل سي دورن يقيبت ايكو تالو بريفسي شورت كات هو سيينو سودقيا وحن الامان يقيبت ايكو تالو يور فيسبوك انفورميشن حتن هو سيينو دقيا وحن كل دورن يميتك ايكو تالو سي يور اكتيفيتي لوغ هذه تلفونك اندروري سيتين سيسيد الله ميدا هو سيدو دقي سيتين ايه بريفسي بعد دورن بريفسي شورت كات بات كدورن هوس بدو دغيسا فيسبوك انفورميشن بدا اديسا يور فيسبوك انفورميشن وحنا كدورنسا سي يور اكتيفيتي لوج حتى عمر كات هلكن جوجتو وحا دورنسا هلكاي كو تالو تراش تراش وحوي وقيبت لوغو تلاغل خشنك ام وحيابها انادو باهنين اي اكون كاغا فيسبوك اني غلان مركات قورمو كترترتو اد فيسبوك كو سوقرتي قورمدان وحي ايمانيسا قيبتان خشنكا حتى بقيبتان خشنكا وحي كو جيريسا صدن عشو صدق كان عيشوا هذه القرمة ده سوء علسو قرمة ده في فيسبوك قدب أي جسون قنصة هذه صدق عيشوا أي دافتو قرمة ده مركز أترترتنا قرمة ده سقيب تخشن كي أما قيب تحيابا أنا طربيني أكون كا في فيسبوك ولا قصارية أكون كا في فيسبوك أنا صدق مسترن أي لغة صارية هذه واحدة وودو اللي دينه سوء لين كرتو وحيابا قيب تخشن كي أما قيب تحيابا أنا طربين أكون كا في فيسبوك كتيرة يو حيابا هالصدق مسكترن وجبحي أكون كاغا فيسبوك وحن كوهرين هنا قيب تخشن كمركا تماضو اي أكون كاغا فيسبوك قيب كادو سعولين كرتو وحيابه كتشرا قيب تخشن كا كدب نحن قد بدونا وحيابه هات سيدر لمسك تران وقب حيا كون كاغا فيسبوك قيب كلو سعوليو حتى بقيب تا تخشن كمركا تماضو وحيابه كتشرا اما وحيابات كتر ترتا أكون كاغا فيسبوك اي قيب تا كتشرا مكا تماضو هدو يهي حل وحادو بهانتين تسعوليسو اما هدو يهي حل قرمو أما واحد لمدة وحاء أضربتين الدب سعلسه وحد كل فنسا صدق هذا بعود أيضا كهكاك مقنعية مركز كل فتو وحد دوران سالك أيكو تالو restore to profile معناه ده هو قرمدن دب يقول عليه أكون كي فيسبوك أما بروفايل كيجا هذا نمك دورتو حلي ودين يا مركلة قرمدن مو حد ربتين أدا أكون كي فيسبوك دب يقول عليه سو مركز واحد دوران يا restore هذا بس إنه أرنو قرمدن دب أيون قنسا وحنا يكون نقول أكون كيجا فيسبوك هذا المرة كلا بروفايل كيجا كسون غضو كدب أن دورت بروفايل كيجا هو سدقو قرمون كيجا إيجو وإن هلا يا قرمدي أن هذا كتر ترى أكون كيجا فيسبوك وأنا إنك أرجعني ندبي نو كسون غضاي هذا بوح كستا أما قرمون كذا أكون كيجا فيسبوك كتر ترتو إقرب تخشن كجلا سدن عشوائي كتريان سدن كعشو جدوه تعداد كذا بتكتو
waad soo celin kartaa. Haddii 30 dhaafto, si dhammaystiran ay uga baxayaan akoonkaaga Facebook-ka. Haddaba waxaan u gudbinaa waxyaabaha Facebook-ka ka tirtirtay 30 koor amaba inta Facebook-kaaga adeegsanaysay qaabka dib loogu helo. Waxaan ku noqonaynaa isla qaybteenu hadda ku jirnay ee hore. Waxaad imaanaysaa qaybta telefoonka ayaa loogu inaga galay, qaybta profile-ka ee akoonkaaga Facebook-ka hoos ayaad u soo degaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa mar kale sayn hore soo aragnay setting iyo privacy. Waxaad ka dooranaysaa privacy shortcut hoos ayaad u soo degaysaa. Waxaana aad dooranaysaa qaybta ay ku taalo view or clear your off Facebook activity. Marka hore waxaan dooranay see your activity log inagu joognay your Facebook information, laakiin markana soo waxaad dooranaysaa taa ay ku taalo arag ama tirtir xogta kugu kaydsan akoonkaaga ama activity-ga ama taariikhda akoonkaaga Facebook-ka. Haddii aad doorato qaybtan, waxaa inoo soo baxaya bogan. Bogan qaybta sare waxaa kaaga muuqanaya haddii adeegyo kale ay kugu xidhanyihiin akoonkaaga Facebook-ka ama adeegyo kale ama website-yo kale aad ku isticmaasho ay kaaga soo muuqanayaan. Haddaba inagu hoos aynu degaynaa, waxaanad ku dhufanaysaa halka ay ku taalo more options. More options markaad doorato, waxaad kuu soo baxaya laba option. Labadan option midka aad rabto adiga ayaad dooranaya. Labadan option waxa weeye xogta akoonkaaga Facebook-ka in aad dib u aragto, xogtaad ka tirtirtay akoonkaaga Facebook-ka in aad dib u aragto oo ah midka sare ku taalo your information, iyo midka hoose ah download your information oo micnaheedu yahay dejiso xogtii ama xogtii aad hore akoonkaaga ugu adeegsatay. Haddaba si aad u hesho xogtii aad hore akoonkaaga Facebook-ka ugu adeegsatay ama aad ka tirtirtay aad u hesho oo dib ugu soo dejisato, waxaad u baahan tahay inaad doorato ta hoose ku taalo download your information. Haddaad u baahan tahay inaad aragto keliyatana, tan sare ayaad dooranaysaa. Haddaba inagu waxaan dooranaa midda hoose ku taalo download your information. Haddaba waxa layna geynayaa akoonkeena Facebook intaynu adeegsanaynay wax alaalo wixii xog aynu ku adeegsanay, hadday tahay sawiro, muuqaallo, fariimo aynu dirnay, reactionno aynu samaynay, waxyaabihii oo dhan ayaa laynoo qaybinayaa oo qayb qayb loo diyaarinayaa. Haddaba haddaad u baahantay inaad xogaha qaar ka mid hesho, halkan ayaad ka helaysaa waxyaabihii akoonkaaga Facebook aad ku soo adeegsatay oo dhan, saan kuu soo sheedayeen fariimo, qoraallo aad ku qortay, sawiro aad soo dhigtay, waxyaabihii oo dhan halkan ayay ku yaalaan ayagoo qayb qayb loo qaybiyey. Haddaad u fiirsato qaybtan ayaynu joognaa, markaad hoos u soo degto request ee copy, waxaa kugu qoran haddaad halkan fiirsato messages, posts oo qormooyinkii ah, messages oo fariimooyinkii ah, stories oo sawiradii ah, iyo wax alaalo wixii aad akoonkaaga Facebook-ka kusoo qortay. Haddaba haddaad dhankan u fiirsatana waa ay kuu wada dooran yihiin. Haddaba haddaad u baahantay dhammaan xogtaad akoonkaaga Facebook-ka oo dhan aad kusoo adeegsatay, waxaad ka tirtirtay, waxaanad ka tirtirinba, hoos ayaad u soo degaysaa iyagoo wuxuuba sidaa kuugu dooran, waxaanad ku dhufanaysaa create a file. Haddaad u baahantay sawiradii oo keliya inaad hesho, sawiradaas waxay yihiin sawirada akoonkaaga Facebook-ka ku jira oo dhan, waxaad u baahantay markan inaad doorato kuwa aad adigu rabto. Haddaad halkan u fiirsatana waa ay wada saxan yihiin, oo haddaad saxa ka qaado uu saxa uu iska qaadayaa, haddaad u baahantay inaad dooratana saxa ayaad saaraysaa. Haddaba haddii aad waxyaabahan oo dhan u baahantay, waxaad dooranaysaan kusoo sheegay create a file. Haddaad qaar gaar u baahan tahayna, kor ayaad u kacaysaa, waxaad dooranaysaa halka ay ku taalo deselecting. Dhammaantood doorashada iga qaad waxyaabaha ii dooran. Marka dhammaantood doorashada laga qaado sida kuu muuqanaysa, hoos ayaad u dugaysaa, waxyaabahaad u baahan tahay ayaad dooranaysaa. Haddaba waxaan dooranaynaa inagu posts oo ah qormooyinka, iyo sidoo kale stories oo ah sawirada. Posts waxa weeye waa qormooyinka ka kooban qoraal iyo sawir, ama qormooyinka ka kooban qoraalka keliya, storiesna waa sawirada. Haddaba waxyaabahaad u baahan inaad dib u hesho markaad doorato, hoos ayaad u soo degaysaa, waxaana aad dooranaysaa create a file. Balse waxa xusuus mudan, stories ama posts markaan qortay waxaa lay dejinayaa dhammaan qormooyinka ama sawirada akoonkaaga Facebook-ka ku jira. Haddaba kuwa aan tirtiray iyo kuwa aanan tirtirinba halkan waa aan ka helayaa. Hoos ayaan degayaa create a file ayaan dooranayaa. Create a file markaan doorto, hadda sawiradii iyo sidoo kale qormooyinka aan doortay waxaa laga dhigayaa hal fayl oo keliya. Hal fayl baa lagu koobayaa. Faylkana waqti yar ayay qaadanaysaa inta uu diyaarka ay noqonayo. Haddaad xagga sare u fiirsato, waxaa ku qoran July taariikhdii aan dooranay, iyo sidoo kale pending in xogtii aan doortay, qormooyinka iyo sawiradii hal fayl lagu koobayo, sidoo kale inta lagu koobayaana ay socoto. Haddaba waxay qaadanaysaa waqti yar iyadoo ku xidhan xogta aad rabtay inaad dejisato,
inta faylka laga diyaarinayo. Haddaba inagu waxaan doorannay sawiradii qormooyinka oo keliya, waxay qaadanaysaa 1 minute ilaa 2 minute, balse haddaad doorato xogta akoonkaaga Facebook oo dhan inaad dejisato, waxay qaadanaysaa 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama waa ay ka badan kartaa. Haddaba dib ayaan noqonayaa akoonkayga Facebook qaybtiisa hore ayaan ku noqonayaa, waxaana aan sugayaa inta ay ka dhammaanayso yacni ama inta laysoo sheegayo ee la diyaarinayo downloadka. Marka lagu diyaariyo downloadka ee aad dejisan karto, qaybta notificationka ee akoonkaaga Facebook ayaa lagaaga soo sheegayaa inaad hadda dejisan karto oo lagu diyaariyey waxyaabihii aad u baahnayd inaad download garisato ee ah xogta akoonkaaga Facebook. Haddaba waxaan sugaynaa inta layna tusayo qaybta notificationka in aynu download garisan karno ama dejisan karno xogtii aynu kusoo gudbinay akoonkeena Facebook. Haddii aad u fiirsato qaybta notificationka ee akoonkayga Facebook, waxaa iga muuqanaya notification. Haddaba waxa la diyaariyey oo la dhammaystiray xogtii akoonkayga Facebook hal fayl baa lagu koobay, hadda waanan dejisan karaa. Waxaana kuu sheegay inay tahay xogta aan tirtiray iyo xogta aanan tirtirin ee akoonkayga Facebook ku jirta oo dhan waxa halkaa iga muuqanaya. Haddaba qaybtan haddaan telefoonkaygan Android ka yimaado oo aan isagana dib u soo noqdo oo isagana haddaad u fiirsato qaybta notificationka, isagana waxaa iga muuqanaya in uu notification ii yaallo. Haddaba haddaan labada telefoonba si isku mid a qaybta notificationka u aado, waxaa kaaga soo muuqanaysaa in yacni lay diyaariyey xogtii aan rabay inaan dejisado ee akoonkayga Facebook taallay. Haddaba labada telefoon hal akoon oo Facebooka ayaa ka wada furan, marka haddaad aragto notificationkuna waa isku mid. Haddaba haddaan labada telefoonba si isku mid hal mar ugu wada dhufto, waxaa la geynayaa qaybtii aynu hadda koor ka soo dooranay xogteenna inaynu dejisanno. Marka hore waxaan joogay request ee copy, hadda waxaa la keenay available copies, waxaana la tusay inaan download garaysan karo xogtii. Waxay iga muuqanaysaa xogta waqtigaan dalbaday inaan download garaysto, xogta cabirkeedu inta uu leegyahay, halkana waxay iga muuqanaysaa download. Qaybta sarena waxaa ka muuqanaysaa waxa ay ka kooban tahay xogtu. Haddaba haddaad labada telefoonba download ku furto, waxaa lagu geynayaa applicationka browserka ah ee telefoonkaaga, telefoonka iPhone Safari, telefoonka Android waxaa lagu geynayaa Google Chrome. Waxaa lagu weydiinayaa inaad akoonkaaga Facebook passwordkiisa geliso. Sababta tan lagu weydiinayo waxa weeye, waxaa la xaqiijinayaa qofka doonaya xogtan inuu hela inuu yahay qofka saxda ee akoonkan Facebook ah leh. Haddaba passwordka akoonkan Facebook ah ayaan gelinayaa. Haddaba passwordka waan geliyey, waxaan dooranayaa qaybta ku taalla continue labada telefoonba si aan u download garaysto faylkaas. Telefoonka kan la continue ayaan odhanayaa. Saad aragto passwordka ayaan khalday, haddana mar kale ayaan passwordka ku celinayaa. Passwordkii ayaan geliyey, waxaan dooranayaa halkay ku taalla continue mar kale si aan u download garaysano faylkii. Haddaba haddaad u fiirsato labada telefoonba, downloadkii waa ay bilaabeen. Telefoonkan iPhone-ku wuxuu leeyahay dejiso faylkii, halka telefoonka kale uu isagu downloadkii bilaabay. Hadda waxaa lay dejiyey xogtii akoonkayga Facebook. Haddaba hadda waxaan u baahanahay in faylka lay dejiyey aan helo si aan u kala siibo oo xogta ku jirta u arko. Telefoonada Android waxaad imaanaysaa applicationka faylasha laga maamulo ee telefoonkaaga. Markaad doorato faylkaas, qaybta downloadiska ee aadaysaa uu faylku gelayo. Telefoonka iPhone waxaad ku dhufanaysaa halkan hoose ee qayb downloadku kaaga muuqanayo. Waxaad sii dooranaysaa download, kadibna waxaad dooranaysaa faylkii oo lagu download gareeyey, waxaanu ku geynayaa qaybta faylasha ee telefoonkaaga. Haddaba qaybta faylasha ee telefoonkaaga markaad gasho, waxaad u baahan tahay faylkii telefoonka iPhone inaad saa u qabato lagu dejiyey oo Facebook ku qoran tahay, kadibna aad doorato uncompress si loo kala siibo. Sidaad aragto khaanad ayaa kasoo dhex baxday. Telefoonada iPhone waxaad u baahan tahay inaad adeegsato application file manager oo file explorer la yidhaahdo, ES file explorer la yidhaahdo, oo Telegram channelkeena aan soo gelinayo. Markaad applicationka ku shubto telefoonkaaga ee aad soo dhex gasho qaybta downloadiska timaado, faylkii sidan ayaad u qaban, qaybta koonahan ayaad dooranaysaa, kadibna waxaad kasii dooranaysaa halka ay ku taallo extract to. Markaad doorato waxaad dooranaysaa haddana OK si loo kala siibo. Haddaba faylka marka lagu kala siibo waad dooranaysaa telefoonkaagu ka uu yahayba. Marka aad doorato, khaanado isku mida baa kuusoo muuqanaya, khaanadahana waxay ku xidhan yihiin marba xogta aad dejisanaysay. Haddaba haddaad u fiirsado qaybtan postus baa ku qoran, waxaana yaalla fariimihii aan kasoo dejiyey akoonkayga Facebooka. Qaybta midiyaha markaan qaybta postus galo, wixii sawira ah ee qormooyinka aan kusoo qoriyay Facebook la socday baan helayaa. Haddaan u fiirsado qaybtan koowaad tago waa sawirka, haddaan khaanada labaad tago saddex sawir oo aan mar soo wada geliyay baa iga muuqanaya, qaybta saddexaadna sawirada iyaguna. Haddaan u baahdo qormooyinkii inaan arkana waxaan ku dhufanayaa markan ay ku taallo, halkan ay ku taallo your postus.
your post isma kan tagu bugun ayay soo muuqanaya bugunna waxa ku qoran dhamaan qormooyinka aan akoonkayga facebook ku soo qoray marra bayna qormooyinka muqaalka dhexdiisa soo dhaweeyo balse qormooyinku waa ay ku muuqanayaan waynaga aragna faylkan ku dhufteen qoraal ka muuqanayaan hadaba sidaas la mid ah telefoonka androidna waa la mid ah xogta ku soo muuqanaysa hadaan dib ugu soo noqdo khaanadan oo khaanada faylska tago waxa ka muuqanaya waxyaabaha ama faylasha aan ku soo geliyay facebookayga waxaan iga muuqanaya haddana labada sawir haddaan dib u soo noqdo qaybta storieska tagana haddii ay jiraan storiyo ama waxyaabo storiga oo aan qaybta storiga ee facebookayga soo geliyay ayaguna halkan ayay iga muuqanayaan haddaba qaabkaas fudud ayaad xogta akoonkaaga facebooka ee taariikhdaada aan u helaysaa waxaad ka tirtirtay waxyaanad ka tirtirinba wixii qaybta qashinka ee telefoonka ee qaybta qashinka ee akoonkaaga facebooka ku jirana qaybta taraashka ayaad ka soo celinaysaa haddaba qaabkaas fudud ayaad xogtaad ka tirtirtay akoonkaaga facebooka dib ugu heli karaysaa waxaanaan rajaynayaa muuqaalkan in aad wax ka faa'iiday ama ugu yaraan inaad fahantay qaabkaad u soo celinayso xogta aad ka tirtirtay akoonkaaga facebooka muuqaalkan intan aynu ku soo afmeeraynaa waxaanaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iiday hadaba haddii muuqaalkeenan aan wax ka faa'iidin muuqaalkeenan like saara si uu dad badan u gaadho oo uga faa'iidaysta haddii aanad muuqaalkeenan waxba ka faa'iidin oo waqti kaa lumiyeyna muuqaalkeenan dislike garee haddii aad inagu cusub tahay una aragto mustaqbalka inaad wax naga faa'iidaynaysana ka mid noqo asxaabta channelka inaan ku xidhan sidoo kale nooga faa'iidee muuqaalkan asxaabtaada inta muuqaalkan kaxiga aynu ku kulmi doonana wasalaamu calaykum.